wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada London ee caasimadda dalka Britain halkaas oo wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ay kaga qayb galayaan shirar ka dhacay magaalada London madaxweynaha Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaalkiisa Bismillaah alxamdulillaah wa salaatu wasalaamu ala rasuulillaah waxaan nimiday magaalada London waxaan u nimiday inaan ka qayb galno shirka G8 ee dhawaan ka furmaayo iyo shir gaar ah oo dawladda Ingiriiska Prime Ministerka Ingiriiska aan la leeyahay iyo xaflad weyn oo dalkan ka jirto oo ah boqoradda xaflad ay leedahay qabanayso oo madax badan oo adduunyada lagu marti qaaday saddexdaas occasion isla socota ayaa u nimiday shirka G8ka sanadkan theme-kiisa ama kalmadiisu waxay tahay saddexda T waxa la yiraahdo tax trade and transparency marka Soomaaliyana maanta saddexdaas arimoodba waa saddex arimood oo muhiimad gaar u leh ganacsigii trade-ka ah ayaa muhiimad noolaha oo waa meesha aan rabno in dhaqaalaheena iyo dalkeena soo kabashadiisu xooggiisa ay ka timaado canshuuraadkii oo muhiim noor ah iyadana oo aan rabno in aan annagu isku tiirsanaano oo aan dhaqan gelino awooddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo dalkeena dibudhiskiisa aan xoog isu saarno iyo midda kale oo ah shafaafiyadii ama transparency waxa afka qalad lagu yiraahdo oo iyaduna ah Soomaaliya inay noqoto dal furan xagga systemska iyo maaliyadda iyo xisaabaadka iyo inaan noqono dad furan xagga siyaasadda inaan ka noqono dad furan xagga dhaqaalaha iyo awoodda dhaqaale dalku u leeyahay inay noqoto mid furan marka sidaaynaba guud ahaan inaan noqono bulsho furan oo caalamku u fahmi karo ayaduna marka caalamku fahmi karto inaan noqono maadaama siyaasadda cusub ee Soomaaliyada cusub ee qarnigii 20aad ee waxa qaybahaas ay aasaas ama saldhig ay u yihiin ayaa shirkan inaan ka soo qayb galno G8 oo muhiimadiisu ay saddexdaas qodob ay tahay sanadkan oo muhiimad noo yahay sharaf weyn ayay aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeedna u tahay in lagu marti qaado shir sidaas ah oo muhiimadaas leh oo sidaa u weyn oo caalamka 8 dal ee adduunyada ugu qanisan ay wada imaanayaan oo lagu jaangooynayo dhaqaalaha qorshaha Soomaaliya magaca Soomaaliya iyo ajendaha Soomaaliya iyo dib u dhiska ee dalka Soomaaliya guud ahaantiisba inuu magaciisa meesha ka muuqdo wax weyn oo horumar u gaarna waa waxay calaamad u tahay adduunyada sida ay noo aqbashay dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan u sheego in ay muhiim tahay annagu inaan is aqbalno haddii adduunyada inay ixtiraamayso annagu inaan is ixtiraamno ko hadba intaan is ixtiraameyno annagu aan is rabno is soo dhaweyneyno isku tiirsanahay annagu ayaa adduunyaduna inaan ixtiraamay adduunyadu ayna rabay adduunyada inaan ugu tiirsanaanay umad jirta oo dunida ku noolaanahay adduunyada way noo baahan tahay annaga bas uma baahnin laakiin adduunyada baahideeda waxay dhab si noqonaysaa marka adduunyadu aragto inaan annaga isu baahanahay dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan leeyahay waan soconaa dhinac walbaan ka soconaa aan dhexdeena dacaayadaha xanta isfiirsiga isxaq xagashada waxba nooma tarayso 20 sano waayo aragnimo iyo waxbarasho nagu filan ayaan ka leenahay aan hore u soconno fursad aan haysanaa maanta fursada aan ka faa'iideysano aad iyo aad u mahadsantii ma ahan markii ugu horeysay uu madaxweynaha Soomaaliya shir uu kaga qayb galo magaalada London Cabdinaasir Xaaji Xuseen wararka Royal London